qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun 15 sano ah waxay ku riday horjoogo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ee caadistay dhiigga umada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulle Aadan ayaa xukunka ku dhawaaqay. Ujeeddo xukun maxkamadeed maalintii ay taariikhdu ahayd 7/3/2019 saacaduna ahayd 10:00 subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad qaybta 27aad waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Maxamed Nuur Aadan Salaan 27 jir ah, ina Xaliima Fiiro Cusmaan ku dhashay degan Baladweyne, kaasoo xafiiska xar ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta loo yaqaano mudaalacaadka iyo sahminta, lana soo qabtay isagoo ku hubaysan bistoolo TT ah. Markay aragtay caddeyntii xafiiska xar ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad uu horkeenay garsoorka oo ahayd bistoolo TT ah, nambarkeeduna yahay 49/1/9, bistooladaas uu ku hubaysanay Maxamed Nuur Aadan. Markay dhageysatay dooda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariiso loona eego sifaaraha dembiga fududeeyay, sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 1. Waxay kala wareegtay bistoolo TT ah 2. 15 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furan racfaan. Maxamed Nuur Aadan oo ka mid ah horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta sahanka ee amniyadka, ayaa waxa uu ka qayb qaatay qaarijinta muwaadiniin Soomaaliyeed, sidoo kale waxa uu fududeeyey qarax lagu weeraray ciidanka AMISOM ee Heelwalaal ee saldhig ciidan ku leh xaafadda Holwadaag ee magaalada Baladweyne. La shaqada ma aan hadda xasuusto hadda waqtay mana waxaa ka mid ah baabuurkii hadda xeerada Jabuutiyaanka maashaas manaa gala jiray asa ka mid ah qaybta 27aad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmaha waday dhageysiga eedeymaha loo soo jeediyay Maxamed Nuur Aadan oo ugu dambeyn lagu helay inuu ka mid yahay horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Baladweyne.